labadan beri waa la socoteen xoogaa inuu hadal badan magaaladan jiray. Horta anaka dad odayaal baan ahnay, madax baan ahnay, ma keli karno qayli oo wax khaasi ama binafsi ku saabsan ma geli karno. Weliba ani iyo senata Xaaji dad waxaan ahnay wax badan soo maray, wax badanna shaqeeyey. Odag Xaaji wuxuu shaqeeyey oo public servant u ahaa 57 sano. Anigana hadda waxaan joogaa 37 sano aan shaqeynaya. Marka dad maanta dad la hortegi karo hebel baa sidan eh ma nihin. Hata malin dhaweyd meesha marka lagu imaaday annaka waan diidnay inaan TV-ga kasoo baxna annaku hadlayno. Wiilashan yar Cabdidhaqan iyo Ordi Karaam aan u daynay ayaka markii waxay la sheegay sheegeen. Laakiin arrintaneytu wax binafsi oo ruux hadda annaka aan saaran ama aan ka sheegayno ma jirto. Salaam ugu daraad ninkii aan sheegayna wuu cambaareeyey. Laakiin wax cusuban ma aha. 2007 markaan wada istaagnay Sangur Butago wuxuu yidhi anigu khamraan cabaa. Marka waxaana wax ka jira maleh. Waxay ku tusi maskaxdiisa wax iska bedelay waqtiga iyo hadda ma jirto. Ilaa waxaan isku haysana waxa weeye uun cunaqabatayn xag dowladda lagu hayo faragelin shaqadana la fikirinaya waa ogtihiin shaqaalaha la dacweeyey. 84 ruux oo shaqo la qoray baa maanta maalin walba shaqadoodii aan qabsanin oo un su-aal lagu wadaa. Assembligeen waad ogtihiin wixiina la mariyey. Maalin dhabeed wuxuu ninkan isagii waxaan jibin rabaa bahalka miiska oo meel la saaro miiska. Miis baa la saar Soomaaliku ma garanay magaciise. Marka waxa aan leenahay waxaa weeye dowladdan qaska laga daayo, cunaqabateynta laga daayo, wixii dowladda nationalka ay oo dhaqaalihii inta ugu badnay haysato wixii xaq odgaars ay ku leedahay ka hesho oo yana laga hor istaagin. Dadkeena wixii dowladda nationalka shaqo ku raba ayaan la ximinin oo shaqadii aan laga celinin. Waxaan baa isku haysataan haddii waatu dadku hor u raaxayso. Inta un baan isku imaanay, waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi.